بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. وحن قبل أبينا عشر كهل كونو مريي وحن كهل ليني عذرة الدلاغة وحن سوق هذا ني حالي سيدة دي عذر لبا عذر كميدا وحن سوق هذا ني عذر كجدا عدا سيدة كلا وحن سوق هذا ني عذر كاما حانون كا قاحد اللي يريد هذا ما حانون كتير بيد اللي يريد عشر كهل حكو سابسين هاي وعشر كهل نو سعودي waxaan ka hadlaynaa qaybihii noo haray cudurrada dilaaga ah casharkeenna ciwaanka caawa wuxuu ku saabsan yahay dhowr cudur baan ka hadlaynaa hadduu ilaahay idmo koo waxaan ka bilaabayaa xanuunka loo yaqaan gowracatada ama difteria la yiraahdo casharka waxaa soo jeedinaya anigu cabdiraxmaan cilmicali ah xanuunka difteriada la yiraahdo waa xanuun inta badan saameyntiisu ay ku badan tahay qubanka iyo halkaa cunaha ah aada ugu dhaca sida sawirkeeda kaga muuqata. Cudurka gowracatada badanaa waa cudur ku dhaca dhallaanka da'da yar, waxaana sababa bakteriya loo yaqaano cornibacteria diphtheria. Markii la soomaaliyeenay ama qofka ay ku adag tahay inuu cornibacteria diphtheria akhriyo, wuxuu u fududeynayaa qoraalkan soomaaliya ku qoran cornibacteria diphtheria inuu si sahlan u akhriyo una fahmo qoraalka rasmiga ah ee bakteriyada magaceeda. Cudurka gowracatada badanaa waa cudur ku dhaca dhallaanka da'da yar, waxaana sababa bakteriya loo yaqaano cornibacterium diphtheria. Calaamadaha lagu garto xanuunkan waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay xumad 38 u dhaxaysa intaas, wuxuu qofku leeyahay qufac, wuxuu leeyahay dhuun xanuun dhuunta oo xanuunta, liqidda cunnada oo ku adkaata, liqitaanka inuu wax liqo qofkii oo ku adkaata, neefsashada inuu qofkii hawadii neeftii qaadashadooda xoogaa dhibto ku adkaata, qofkii inuu dareemo daal, xad xir dhuunta. Calaamadaha u badan ee ugu caansan waa calaamadahan. Calaamadaha lagu garto xanuunkan gowracatada waxaa ka mid ah xumad, waxaa ka mid ah qufac, waxaa ka mid ah dhuun xanuun, waxaa ka mid ah liqidda cunnada oo adkaata, neefsashadoo qofku ku adkaata, daal inuu qofku dareemo ama inuu qofku daalan yahay, xab xira dhuunta oo xab xira. Calaamadaha ugu caansan waa calaamadahan. Calaamadaha marka meelaha uu ku dhaco xanuunkan waxaa ka mid ah sore throat, waxaa loo yaqaan dhuun xanuunka, swollen gland of the neck, luqunta ee qanjirka dhinaceeda ku yaalla ama dhegta ka hooseeya oo barar sameeya, wuxuu qofku yeelanayaa cod barking cough, cod sida waawaha oo kaleeto ah qofkii qufac ah inuu yeesho. Wuxuu qofku yeelanayaa waxa la yiraahdo racing heart, in garaaci wadnaha uu siyaado baa imaanka dhaxa xaaladaha uu leeyahay xanuunkan uu leeyahay. Calaamadaha waa calaamadaha kasoo hadalnay. Qofku wuxuu leeyahay wheezing and difficulty breathing, in ku adkaato neeftii ay qofku ku adkaato, si lamid ah xaaladaha xanuunkan uu sababaya ama uu leeyahay calaamadahan kasoo hadalnay baa ugu caansan. Calaamadaha haddaan dib ugu noqdo, wuxuu qofku leeyahay xumad, qufac, dhuun xanuun, liqidda cunnadoo adkaata, neefsashadoo adkaata, daal, xab xira dhuunta, si lamid ah barar uu sameeyey qanjirka dhuunta ku yaalla ama dhegta ka hooseeya inuu barar u sameeyey sida sawirkan hadda idinkaga muuqanaysa. Cudurkan wuxuu ku faafaa hawada, maadaama dhuunta ku dhacayo neefsashada hawada buu ku faafayaa. Si fududna waa loo kala qaadi karaa cudurkan. Waxaa lagu daweynayaa antibiyootik baa lagu daweeyaa si loo soo afjaro jiritaanka jeermiska bakteriyada sababaysa cornibacterium diphtheria. Si loo soo baabi'iyo oo loo tirtiro waxaa la isticmaalayaa antibiyootik baa la isticmaalayaa. Marka cudurkan wuxuu ku faafaa hawada si fudud, waa loo kala qaadi karaa cudurkan. Waxaa lagu daweynayaa antibiyootik si loo soo afjaro jiritaanka jeermiska. Si lamid ah xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada iskale talaalka oo ilmaha haddii da'da yar laga talaalo uu ka badbaadi karo halista khatarta xanuunkan difteriyada ama gowracatada la yiraahdo. Xanuunka nooxiga
وحنو كتشيح دير تلي رام حيق دير قفل بسيدة وغدا واقع مو يقانو لو يقانا برتوزيس اما ووبين كوف كالي رهدو حنو كاس بانو حيق حنو ندا عنكاه لين اما حنو دا دلاغ اه خطرت اه هاليس دلان هكو اداء دير بانكو جرنا سيلاو جيدين حنو كان برتوزيس كالي رهدو انت بدن سامين تيزا انت او بدن وحو سامي اما قدعا dalaan ka yararka ilmaha yararka aad ugu badan yahay oo difaacoodu hooseeyo aan talaalka aan qaadan marka wacyi gelinta talaalku waxay koow ka tahay waxyaabaha hooyooyinka ama waalidka lagu dhiirigeliyo si ilmahooda ay u talaalaan ay uga badbaadaan halista uu leeyahay xanuunadan dilaaga ah ee awlaada galaafan kara ee saameyn kara cudurkan xiiq dheerta wuxuu ka mid yahay cudurada dilaaga ah waxaana sababta bakteeriya loo yaqaan Brucella bertussis bakteeriyadan waxay ku dhacdaa cunaha waxayna keentaa ama sababtaa xabka soo xilaya dhunta midaas oo sababay in qofku neefta dhibto en xanuunkan en la yiraahdo en bertussiska ama whooping cough kali ama xiiq dheer ta la yiraahdo en waa xanuun wuxuu ka mid yahay cudurada dilaaga ah waxaana sababta bakteeriya loo yaqaan Brucella bertussis bakteeriyadan waxay ku dhacdaa cunaha waxayna keentaa ama sababtaa xabka soo xiraya dhunta midaas oo sababay in qofku ay neefto ama dhibto ama neefto ay ku adkaato calaamadaha cudurkan waxaa ka mid ah cudurka calaamadaha lagu garto waxaa ka mid inuu jiro qufac xiiq la socoto qufac qiiq ay la socoto ilmuhu markuu qufco oo xiiq ay la socoto qandho sareysa neefsashada oo adkaata matag iyo isbeddel ku yimaada midabka jirka tusaale in midab ahaan jirkii isbeddel uu ku dhaco neefta qof maray ku adkaatay isbeddel baa ku yimaada cyanosis baa la yiraahdaa in midabkii blush and blue green uu ekaado blue xigeen midab ah inuu noqdo xabdhuunta xira baa ka mid ah calaamadaha marka calaamadaha cudurkan waxaa ka mid ah qufac xiiq la socoto qandho neefsashadu adkaata matag iyo isbeddel ku yimaada midabka jirka tusaale blue ahaan ama blue inuu jirka noqdo uu ekaado xabdhuunta xira baa ka mid ah calaamadaha xanuunkan lagu garto saa u jeedinba whooping cough-ku waa wuxuu ka mid yahay xanuunada ku dhaca waxa la yidhaahdo habiska hawo-mareenka calaamadiisuna ay ama sifada lagu garto in ay tahayna qufac xiiq ay la socoto dhawaaqna leh la garan karo qof ilmuhu dhawaaqo laga dareemi karo calaamadaha ugu caansan ee lagu garto waxaa ka mid ah matag inuu ilmuhu yeesho difficult breathing hawadii ama neefsashada inay ku adkaato dehydration inuu dhidid badan ilmuhu sameeyo ama uu biyo badan jirkiisa ay ka lumaan oo uu lumiyo halka uu sidaa awgeed xanuunkan uu leeyahay calaamadihiisa ka mid a calaamadaha ugu caansan xanuunkan calaamadahaasaa ka mid okay treatment of whooping cough daaweynta xiiq dheerta ama jeex dheerta waxaa lagu daaweeyaa maadaama bakteriya ay sababayso antibiotics baa la isticmaalaa si loo tirtiro bakteriyada daaweynta xiiq dheerta si loo joojiyo fiditaanka bakteriyada waxaa lagula dagaalamayaa antibiotics baa la isticmaalaa si xanuunkan loo tirtiro oo loo baabi'iyo bakteriyada xanuunkan halistaa sababaysa xanuunkanna wuxuu ka mid yahay xanuunada haddii ilmaha laga tallaalo badbaado uu ka heli karo ilmahaasi difaac uu ka heli karo jirkiisa inuu xoogaysto oo bakteriyan hadday timaado uu iska celiyo marka dardaaranku waxa weeye aan tallaal la awlaadeena ambicillin baa lagula tacaali karaa antibiotics ka mid ah erythromycin baa ka mid ah tetracycline chloramphenicol dawooyinka antibioticska la isticmaalo qeyb ka mida weeye si lagula dagaalamo bakteriyada xanuunkan jeex dheerta samaynaysa ee Brucella bertussiska la yidhaahdo xanuunka xigaha xanuunada dilaaga ah ka mida waxaa ka mid ah cudurka dabaysha la yidhaahdo ama bolio xanuunka dabaysha baa ka mid ah sida sawirkan idinkaga muuqata cudurka dabaysha waa cudur halis leh keensan kara waxa la yidhaahdo ilmihii inuu naafeeyo sida sawir ahaan hadda idinkaga muuqatana keeni kara naafanimo adinka dambe ama qaarka dambe ilmaha uu keeni karo marka cudurkan dabaysha wuxuu ka mid yahay cudurada halista ah ee keeni kara naafanimo sababi kara cudurka dabaysha wuxuu ka mid yahay cudurada khatarta ku ah dhallaanka da-da yar oo difaacoodu yar yahay waxaana sababa virus loo yaqaan polio virus xanuunkan poliomyelitiska la yidhaahdo waxaa sababa virus loo yaqaan polio virus waa cudur khatar ku ah dhallaanka da-da yar oo difaacoodu yaryahay xanuunkan waxaa sababa virus viruskaasoo loo yaqaano
بوليو فيروس calaamadaha lagu garto dabaysha xanuunka cudurka dabaysha waxa kamid ah madax xanuun ee dabar xanuun luqunta ama qoortu adkaato xag dhaqaajinta markii la dhaqaajinayo adkaato ama neck stiffness waxa loo yaqaan dabar xanuun buu leeyahay calool xanuun buu leeyahay hindhiso buu leeyahay ugu dambeyntiina wuxuu sababi karaa naafo nimo inuu naafo uu keeno buu sababi karaa calaamadaha ugu lagu garto cudurka dabaysha waxa kamid ah madax xanuun dabar xanuun luqunta oo adkaata xagga dhaqaajinta calool xanuun inuu keeni karo hindhiso ugu dambeyntiina naafanimo inuu sababi karo xanuunkan ama cudurka dabaysha le waana xanuun khatar ah sida sawirka hore ka arkayseen keeni kara naafanimo keeni kara polio sign and symptoms waxaa kamid ah headeg madax xanuun buu leeyahay malays wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo awood yari wuxuu leeyahay neck and back stiffness dabar xanuun iyo xanuun luqunta inay adkaato xag dhaqaajintii gastrointestinal disturbance carqalad ku timaada xagga calool xanuun oo kaleeto paralysis buu leeyahay ugu dambeyntii jirka qeybihiisa ama adimada hoose paralyse uu ka noqdo qofkii oo ay naafa nimo ay keento ama ay istaag keenaan jirkii qeybihiisa qeyb ka mid a marka waa xanuun khatara waa xanuun halistiisa leh waa xanuun sahlan oo tallaal leh haddii kahortag fiican la sameeyo oo ilmaha la talaalo talaalkiisana uu available yahay oo la heli karo haddii aan ilmaha aan laga talaalinne keeni kara xanuunkan in halis uu geliyo ilmihii yaraa marka dardaaranku mar walba waxa weeye aan la dagaalanno cudurada dilaaga ah annagoo ilmaha si saxa u siinayna dhallaanka la siinayo talaalka loogu talagalay cudurkan ma laha wax dawo ah sidaa darteed sii xanuun baabi'in kana ilaali inaad tuutuujisid lugaha iyo murqaha inta qofka xanuunsan yahay kana dheerow dawooyinka antibiotiga ah ama antibioticska la yidhaahdo cudurkan maadaama virus u sababayo wax dawo ah ma leh sidaa darteed qofka waxaa la siin karaa kaarjibin ama xanuun baabi'in baa la siin karaa in lugihii ama adimihii qofka meelaha xanuunayeena la tuutuujiyo waa laga dheeraanaya si lamid ah in dawooyinka antibioticska antibiotiga bacteriyada lagu talagalay xanuunkana virus baa sababaya lama siin karo antibiotics qofkan si dhibaato kale aysan qofka ugu imaan xusuusnow xanuunkan wuxuu leeyahay tallaal loogu talagalay in laga hortago xanuunka tallaalka waa drobiska aragteen ilmaha xaafadaha qolinka tiimka tallaalka ay keenaan haddana xaafadda lagugu keenayo si ilmihii loo siiyo oo tallaalkii jismigiisii iyo tabartiisii iyo difaaciisii loo dhiso oo xanuunkan usugu dhicin baa lagugaga tacaalaya waa xanuunka dhibcaha ilmaha afka laga siiyo cudurka dabaysha baa la yidhahda waa cudur halistiisa leh casharkeenii xanuunada faafa intaasaan kusoo gebagabaynayaa waa anigo cabdiraxmaan cilmi cali oo idin leh isma dhaafno xiisadeena dambe insha allah la socod wanaagsan.